waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa nabadda horumarka iyo quluxdaas oo ay ku timid dhiga geesiyaasha qaranka ee maalin walba naftooda u horeeya si aynu u gaadho horumarka oo inaga mudan gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda magaca la yiraahdo Kabare Idoori oo micnaheedu Ingiriisi ku noqonayo partner of trade mashaariicda laga hirgeliyay Berbera waxay ka dhigayaan dekedda Berbera mid awood u leh inay noqoto dekedda tartanta dekedaha caalamiga ah tan waxay caalamka u muujinaysaa kaabayaasha casriga ah iyo adeega hufan ee dekedda Berbera iyo dadka reer Soomaaliland oo leh furfurnaan iyo xirfad aqooneed ganacsi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo xadhiga ka jiray xarunta cusub ee loo bineeyay suuqa xorta ee Berbera Economic Free Zone ayaa waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyay ciidamada qaranka Soomaaliland kuwaas oo sheegay in nabadda iyo horumarkaasi quruxdaasi ay ku timid dhiga geesiyaasha qaranka ee maalin walba naftooda u huraya si horumar u gaaro waxaanu xusay in ay naga mudan yihiin mahadnaq iyo xasuus gaar ah maanta waxa ay noo sharaf ah oo inoo nasiib wanaaga in aynu goobjoog u nahay daafurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berber waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyay sida casriyeynta dekedda Berbera garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera wajaalo ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo doolar waxaa dhammaantood hirgeliyay dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda oo ay hormuud u tahay shirkadda DP World. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta يا شعب جودة وحي نوم وشيين ولا نمو يا وحتر هذين نهي سومال الآن أبال وين أيين وهاينا دولة دا إماراتك وارن وأبال قدورنا إن شاء الله لسم يا شيء يا دقاله عصريين تدكدو وح كل فاقا أقور مامو يا مدفر سمو أو هير عالمي أو أي نحر دوران dhammaan dhalinyarada Soomaaliland mustaqbalka dhow iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaaraha aqooneed iyo maamul ee ka socda hawlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mashaariicda laga hirgeliyay Berbera waxay ka dhigayaan dekedda Berbera mid awood u leh inay noqoto dekedda tartanta dekedaha caalamiga ah, deked u adeegta gobolkan aynu degannahay iyo dhammaan dalalka aan dekedda lahayn ee qaaradda Afrika. Waa tallaabo taariikhi ah oo ay dowladdu u qaaday dhinaca hirgelinta qorshihii horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 1, NDP 2, iyo NDP 3 oo hadda la bilaabi doono fulintiisa. Daafurku suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsiga caalamka oo dhan. Maalgelinta mashaariicdan kaabayaasha dhaqaale, aqoontooda maamul iyo farsamo ee ku lifaaqan waxay gaarsiinayaan dekedda Berbera inay noqoto deked caalami ah oo adduunka oo dhan la leh baac mushtari iyo isku xidhnaan shaqo. Waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo maal gashatay dekedda Berbera iyo suuqa dhaqaalaha ee Berbera iyo dalka Soomaaliland guud ahaanba. Waxaa xaqiiqo ah in reer Soomaaliland ay dhaqan soo jireen oo boqolaal sannadood ka hor jiray ilaa haddana socda oo ganacsi ay leeyihiin oo ay adduunka la xiriiri jireen boqolaal sano ka hor hadday bariga tahay iyo hadday galbeedka tahayba. Dadweynaha reer Soomaaliland ku dhaqani waxay boqolaal sano ka hor ugu baxay baacmishtarkooda caalamka oo dhan ay ku wareegayeen, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda magaca la yiraahdo Kabare
إي دوري أو معلد إنجليزي كنا قلنا أيوه بارتنر أوف تريد كان عصديه وحبدلنا أيوه وأنتي أنا لعكت أدوك أنا سوينين أيوه ما قاعسي بهاي أودت كسومال عن جارهام بربرة يسيرة يحيس يا مايك بع مشتريا أي أدوك أورن بحاف سوالك واحد الله لبع مشتريا شين أو كرب بحال ويرداس دولته واحد قدر يجد قالهم بقف وشاء سدي أي وحوتين لهيد شوي قفي عن إجناسية إكا إكا هنا قاضي دمان سومالي لاد سدي وسحوي سلها تروح العالم كوم وشين يسا كابياش عصر ياه يا أديك هوفن إذا كده بربرة يدك الكنيسة ومال الأرض أوله فرفران يحرفت أقارات جناسي إن أيتهاي مال قف ولا بل بع مشترين كرو هنتي سكو أمير كرو كنفة إذا سكرو وحنا لو ذاك الكنيسة ومال الأرض وقدام بين وحنو ما هذا غيا شعبي كنيسة ومال الأرض لما تي أو سورة جريء إنه ذلك إنه هرمك هجاردو وأود الشعبية يرحب التانكا إنه ذلك إنه هرم عمر إنه دمانتين وأنا نسيح وشيننا وحنسي قارو وما هذا غيا نبضة هرمك يقول هذا سواء كنت من ليج جيسيا شقرنكا إما رول بنفط ذو هرايا سأينو قارو هرمك أو إن جمدا حمسة حيد وركلان تافك الصومالي سي بي اي تي في.